بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان عاوي حان أصوه قلي إنا مرحبا تعسيري إنا لله وإنا إله راجعون وحان لأن إنتي بقيريوتي قريحي فوشو حما هيك داعي مبضشو إنا بدكور كاها الله أنا حريستو جنة دي فردوس الله كورابيو وحان لأن هاي dadkii eheliyadii ay ka tageen dadkaas samri iimaan allah ka siiyo ilaahay ha in boqdhayo waxaan caawa halkan u soo galay in aan ka hadlo arrimo yaryar ee quseysa soomaalida tacsi kadib waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto inaan idhaahdo waa mahadsantihiin in alaali intii kasoo qayb qaadatay dadkaas walaalahood ah oo lagu laayay magaalada muqdisho oo nadaab guurku ku dhacay wax aan la sheegi karin ee tiiraanyo xanuun badan ay ku dhaceen. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo muqdisho maanta mudaharaada ka socda, waxa waqtigan isoo geliyay mudaharaadka muqdisho waaye. mudaharaadka muqdisho ka socda ee la leeyahay shabaab lagu mudaharaadayo, dowladdiida dooni mayna, shabaab dooni mayna. Reer Muqdisho waxa sameeyey waxaan shabaab ma yihiin. Marka koowaad waay aqoo mudaharaadaane waa shabaab kee shabaabka ku mudaharaadaysaan reer Muqdisho waa shabaabka ku jira madaxtooyin reer Muqdisho. Sakariye waa kuma? Sakariye waa ninkii dilay ardada maanta qalin jabisay ee ku jirta halkan. Ardadeedii kale ee Hotel Shamu waa ninkii laayay. Ummadda Soomaaliyeed ee baaba'day waa ninkii laayay. Waa ninkii lahaa wiilasha yararka amniyaadka 100 inta diro aan inta kale soo harta aad 10 soo hari jirtay. Seerta lagu eegay ninkaas uu u noqday sirdoon Soomaaliyeed miyaysan kuwa caddayn Sakariye ninkii shalay qarxin jiray Muqdisho 24 saac ummadda Soomaaliyeed uu jiray ee dhex fadhiyo Muqdisho oo maanta dhex fadhiyo ee sirdoonkii uu yahay shabaabka aad raadinaysaan oo in ka maqan xaggee jiraa shabaabka aad raadinaysaan Muqdisho oo aad leedihiin shabaabana laay waa kuwa madaxtooye jooga. Muqtar Robo yuu ahaa. Muqtar Robo wuxuu ahaa nimanka ugu sarsareeya shabaab. Sakariye yuu ahaa nimanka ugu sarsareeya shabaab. Nimanka soo adeegsan jiray wiilasha yaryarka ah ahaayeen ee keeni jiray waxaan dhibaatadaanu dhacdo dhan keeni jiray ahaayeen. Nimanka yaqaana sida qaraxa loo maleegay ahaayeen. Ayagiyaa jooga madaxtooyo. Waxaa in soo haray qaraxaan Soomaali maanta lagu laayay ma qarax shabaab haystaa maahan. Waa inaad niyuusida fiirsataan, waa inaad adduunka la socotaan intiidna mudaharaadino bannaanka la in soo bixino la in ooninoo naqaylin. Qaraxaan Soomaaliya ka dhacay qarax adduunka ka dhaca maaha, laba qaraxa la mid aheed siday sheegeen sirdoonyaasha adduun weynaha joogo dhan akhrista websaydada. Qaraxaan qaraxiisi mid lamid ahaa wuxuu ka dhacay Afghanistan, midna wuxuu ka dhacay Ciraaq, kii saddexaadna waa midka Soomaaliya ka dhacay. Qaraxa intaan la eg shabaab ma haystaan. Soomaaliya waxaa ku loolamaayo dowlado shisheeya ku loolamaayo. Markhaati iyo maragaad ka tihiin reer Muqdisho, meel la yiraahdo waxaa ku taala Muqdisho Xalane yaa maamulo Xalane. Madaxweynaha ninka isku sheegaya ma geli karo without ayaga inuu ka qaato maahan fasax inuu ka qaatee. Maxaa lagu qabtaa Xalane? Maxaa naga yaal Xalane? Miyaysan ka mid ahayn Muqdisho ka mid ahayn Xalane? Qof dowladda u shaqeeyo aadi kara malahan Xalane oo geli kare. Maxaad Soomaaliya meel aan waxba inka jirin aad wax uga doontaan? Meesha wax inka jiraan waad u jeedaane, maxaad isaga inta tiraysaan? Qofkii yiraahdo runta sheegu yiraahday hadlay yiraahdo runta sheegayaan waa ku soo wada dhegaysaan.
دولته معارض بيها دولته سر بين الولاية والماشان دولت إيو من لا لسكو ما هيستو مانتي مانتي مد لسكو هيستو وروحان يا كدن بيوان علي ري وحو صوقري وكو صوقري بيج كيسا وحان نوغا حنون بدن قرحي كدعي مقدشو تدكر لهاية شباب ماها وعلي رو مدحتو يدكو جرتا ومدو وحمليكي ساد كمتاهي دادك وحباب إياد كمتاهي أو دادك آجي ماشي كودا مادي ولولاي مركب واحد ربطار دادك صوماليات إنا تراه دا سنكا كجلسو شبابا وحان سميه دها شباب ما سمين شباب نواد ديدين ما آن نسمين دهين قرحية دا انتاس لأجن شباب ما هيستان بيو تنك هدي قرحية دا انتاس لأجن شباب هيستان إن صومالي ما تلجوغ لها إن إيست أفريكا لجوغ لها دولة هدريس كان لها إني جوغ لهاين مقلطة واهوري لولك تلك اللي قوي لهاين قول ليس لقوي لها دولك مختار روب هو وحان هايستا مدحتوي مصوت شيفان لها صومت شيفتين أي أدوكا ساران لها مدحتوي سكريو وحان هايستا مدحتوي مصوت شيفان لها صومت شيفتين أدوكا ساران لها مختار روب هو بتعسين هاي أو أمدي هرو لاي أو دكتي صومالية دو هرو لمي أو انت ولي ماشا سيمت وراني وصال يسال يسال انا احمد دهن سكري انت سو استاغو ويرانو انت سو عنو انساس ايساس ايساس كسمي تدك تكون دهارا دي سان عاو اياغا حدنا اللي انسو اديك سدي مدح دينا اللي انسو اديك سدي كبوح ده فيلا صومالي كبوح ده مدح وينو اقوين يهي ريز روزارو كوحيو اي انت كاقدو ودن اياغا الله هيستاقر حي دعي ayaga Soomaali maanta baabiye ayaga maanta wadamada ay ku loolamaayaan ayaga u sahlay Soomaali in qaraxaan ku dhaco in Soomaali dadkan intaas leeg ay ku baabaan ayaga laga keensaday ayaga maadaama ay qarax yaqaanin sida loo sameeyo ayaga loo soo maray ayaga la yiri fuliyi arintan ayagaana fuliyi madaxtooya fulisay calyaro waxaad ogaataa dadka inaadan afka u galine kuwa aad la joogto ad kabaqaadka u tahay ayaga inay yihiin qaraxa waxa sameeyay umada Soomaaliyeed been yaa loo sheegay yaa la dhihin qaraxa waxa sameeyay al-shabaab al-shabaab inta soo istaageen yiraahdeen maana sameeyay maxaa keenay 3 night sida war xog og aalka muqdisho joo inoo soo sheegayaan saddex bari in leeyahay nimanka yiraahda shabaab leeyahay sheekta aan ognahay shabaabna diideen yiraahdeen anagu aalada inta la eegmaba haysanaba maxaa keenay in aan dalka soo istaagtan dadkii Soomaaliyeed sanka kaga gelisana tiradaan shabaab dhaha shabaab dhaha shabaab dhaha shabaab dhaha shabaab maaha shabaab maaha shabaab aan ahayn madaxda Soomaaliyeed ee ummadii Soomaaliyeed gadatana xamar ma joogan arinta salkaasan uga baxay midda labaad oo aad iyo xanuujinow rabaa inaan ka hadlo waa taabad taabad wuxuu ahaa taabad wuxuu ahaa wiil yare siyaasadda soo galay ee waqtigii Sheikh Sharif soo galay ka bacdina Xasan Sheeqo seedu u yahay gabadh dhal dhaaltay garowgo oo ku soo galay Xasan Sheeq meeshu marsi waa laatabad haymid harfaanta atmid waxay u dhiibteen tuqa magaalada laga dhigay tabad waa ninkii 2011 waagii gaajada Soomaaliya ay ka dhacday 2011-kii walla keen raashinka iyo maxaa dhahdaayto dadku wadamada u tabarucaadayeen Soomaaliya ninkii inta loo dhiibay caagadii biyaha haagato u ahaa taabad taabad maanta daawayna loo dhiibay daawayinka maanta taabad loo dhiibay who knows inuu gaarsiinayo dadkii loogu talagalay I don't believe that I believe bal hadda bentay moodan bari subax inta tagtaan bakaaro caawo dad u dhiibay bakaaraha la ii geeyay ee bakaaraha la iiga socdo maqula tahay hadii dadka Soomaaliyeed sida wax loo siiyo loogu geyn lahaa ama loo siin lahaa in maanta waxa jirta jiri lahayd maya ma jirteen nin walba wixii la yiraahdo ord masaakiinta si asaga jeebka ku shubta xas cala qeyr muxuu ku soo caanbaxay wuxuu ku soo caanbaxay NGO masaakiinta wixii loogu dhiibo cun jiray do you think inuu adiga ka naxayo
نين مسكينة إيه عريانة جبر مسكينة إيه أجان حيستة وحي لو جو سودي بنين كعوني شري ما ضو كدينا مس أضو مس مس أضو و تصير كو جوجل كوم جوجل هدي ليرة هذا الصومالي ودن هلالايو إيه ما أنت أديجا أنت سومليان الغسينة they willing to do that easy أو تهاني قاتان أو يسميان نول بوي حي ويمد لح بلود و و summer job summer job كاس أول بوا لقاه قاعدة أجيب كبر حسو وحل أوي حسن على قير وحل بنيك سرتو بان وحل بوا سمينا جيسيس أو نطفي ريو هذا هاي حاجة اللي يجترى مش سال يجترى مش اللي يجترى هذا سومالي مركب مش عاد وحكي رادي نيسان وحمد شران نك اللي يرى تابد نبر ما أنت دقي سنة رادي هذا عدك هلا وحوي يري برستون شوقنا نك تابد اللي يرى هذا وانين برستون محاد هذا يطلعك تقارن كان أرورنا إنه ورني يوم حنكوش يجا لا قارنا أو إسلام إلهي يوم مساكين أتك أرورسو تابد هكو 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 هجاتين تابد ونهاب إلهي حق سكفرتي ومضى ماشان سقوطك تنا وأمض عن ضد كان نحين إسلام أن كان نحين نول بنا أسجد شيء بيسو حكوش بنا يقف كي إسلام هو وحود كتراي ضد كاس ضد إسلام هو إسلام لماذا يقانو عن استاكك ككادين هلو قد يبا واح تابا تاو داوين كي ساكا مرايكن كي اي كانان ايو دولة دهان كينيو وجستو اللي ده ايو محاد هدا قدر داوين كي اي كانان تابا دان قصن نو ساكا قدومي تابا قدو بري صبح بكاركا قدو اللي ان تابا كان ادون كو ادين كان لاي داد كان لاي سان ميا داوين يسان سيو داوين يسان حتى عيل وحيكا قبان تركيغا بكوز تركيغا اسو قرمدي سومالي dadkii Soomaaliya Turkiga inta uu soo gudmada qaada Turkiga cid uma yeera ayaga flanteer u yimid horta umada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel walba joogan Turkiga in faatixada loo maro in madaxweynaha Turkiga Ilaahay garabkiisa galo faatixada u mara waa ninka kaliya oo maanta Soomaali u soo baxay marka intaas waxayba ka xun yihiin ba Turkiga oo yimid in dadku baabo dhaawac lagu baabo dhimashada lagu baabo saddex kun iyo afar kun la noqdo dadka qaar kiis waxay ku leeyihiin 300 300 iyo wax u dhaw iyo kuma dhiman xamar ka badan ku dhimata 500 waa gaari dhimashada dhaawacuna iska badaa warkiisa ninkii saas ahaa aw wax loogu sii dhiiba ummada Soomaaliyeed ay ka fiirsada dadka masaakiinta dadka wax ugu dhiibaysan ka badraadkiisa dambas ii raaca xasa cala qayraadkiisa dambas ii raaca nin NGO هاي مساكين وحلو يقولي بمساكين تيفعوني سلو آمن ملاها بركو حان لايا شباب ماشان مچوغو شبابنا إن ملاين شبابك إن لاي مدحتويو كجرا مدحتويو كو مدهارا دا أو مدحتويو أمد تشوغ تأه إيه مدحدا سرق سيوكين ديجي سأدينك إيه إن قدبتي كواس كو مدهارا دا كواسا مدهاراتك وكو هبوين هاي كما هبونا شباب كله تقوم مكان ما تشيلو شباب ميلو تشيلو مدحتوي وكشلا مدحتوي وشوغا إن ألالي إنت فيسبوك وحكسو قريسة وريا هاد هير وحي مرايان ميدياش عيال يرير إنت اللو سمي فيسبوك يدي ميل والبا عيال يرير ده اللو سمي وعالوليه هاي وإن هلا وحد تلاهنا دولد سانواي دولد كوا ور دولد ماشا ما تشيرتو دولدنا ماشا ما تعلو ودن كان صوماليا والا قاطي أجانبا قاطي ور Soomaaliya inta hal meel ugu soo wada jeesataan xalana ku joogo ka bilaaba nooga baxa dhaha wadankeen wadan adduunka joogo oo aan xalana joogin malaha inta baabuur xalana taala inta ciidamo xalana joogto aqli kala ku siyaada hadda dhex istaagtid wixii Soomaaliya taga arki doono yaqaanay waxaan in leeyahay marka Soomaaliye meesha wax jiraan aada qarax Soomaaliya ka dhacay shabaab shaqo kuma leh qaraxan dabagala meesho ku yimid raadiya sakariya sirdoon in ah reer muqdisho markaas inta tarbuunka isugu soo baxdeen waxa leedahay dawladdiida dooni mayno ee kan inta sadda aan leeyahay 100 qof waxay soo qorayaan ha dawladda marayaan ee amerikan waxay ku tahay maxaa dhahdaa mucaarad ee kale ku tahay war meeshan mucaarad ma yaalo mucaarad waa dhaaftay arintan waxay maray ummada Soomaaliyeed in la baabiyo oo wadanka la dhiibo dad lagu la soo heshiyay ay madaxdu kula soo heshiise waxaan ognahay in wadamada qaar la yiri waxaan la insiina maxaa dhahdaayto
waxaan la insiina jasiiro iyo waxaan la insiina waqooyi galbeed maxay ahayd berbero aan la insiina lagula soo heshiiyey dowladaha qaar qaraxyadaana ka dambeeyey maxaa keenay qaraxaan in adduunkii oo dhan ka qayliyo oo uu yidhaahda qaraxaan soomaaliya ka dhacay labadii qaraxoo la midka ahayd midna afghanistan uu ka dhacay midna halkaas uu ka dhacay maxaa keenay soomaaliya maxaa meelaan waxba jirin u aadaysaan meesha wax jiraan waad u jeedaan madaxtooyay ku jiraan nimankii in qarxiyey nimankii qaraxaan u sahlay dadkii soo maleega nimankii u sahlay madaxtooyay ku jiraan madaxtooye kala soo baxa ayaga ku mudaharaada soomaalinimo muujiya soomaaliya garabka isqabsada soomaaliya middaan middaa ku midoobi lahaysan ha noqoto qabiilka iska daaya kalaqolaynta iska daaya maanta haddii ree hebe la laayo berri adinkaa ku xiga oo wallaahiya ree hebela maanta la laaye ree hebelay ku ekaanay arrintu maaha maalin bicidaa lasoo cunaa maalin bicidaa lasoo dhammaynaa maalin bicidaa loo imaanaa nin walba gurigiisa loogu imaanaa niman waaweyn anta halkaan soo fadhiisteen waxay yidhaahdeen qaraxa waxaa ka dambeeyey waqooyi galbeed waqooyi galbeed qaraxaan miyay keeni kartaa mase heli kartaa maxaa afrika afrika xataa miyaan qaraxaan aasiya xataa miyaan wadanka uu yaallow ka yimid waa la yaqaanaa nimankii soo leegaana yaqaana ee nimanka madaxtooye ku jira inta ku mudaharaadaan ayaga oo tuuriyeysaan oo dhagaxaysaan ayaga iska soo saara waxaa soo haray taabadow awalba waxaad caada qaadate dad soomaaliyeed siin maysid umana taraysid meesha waad ku ceebowday ordoo isaga tag intaan daawada hooyar iska qaado ilaan siin maysid dadkii lagu yiri siiy ugaarsiiy saaka maantaa la keenay ilaa iyo haddadan saacaddan aan joogno soomaaliya 7 saac oo subaxnimay duhurnimay u tahay hal daawo la qaybiyo isbitaal la geeyey maaragteen oo loo geeyey mana lageyn doono hadday ugu badato loo saara xaajiye yar alaleeyahay ha loo geeyo afartatuso fahmi soomaalida war dadkiinii dadkii meeyey waba imahayaan war show ofka yaan laguu sheegin farmaajo inta taleefon qabsado anigu waaye maxaa dhahdaayto waxaa kula hadlaaya magacaaga qor maxaa dhahdaayto waa madaxweyne waxaa kula hadlaaya waa dabagelayna muxuu dabagelaya 4 ciyaaloo yaryaro inta guri kusoo xirtay 2 gabdhood iyo 2 wiil inta meelo yar kusoo xirtay yii waa ciyaalkii diiwaan gelinaya war maa runta laysku sheego war soomaaliya ma realitiga iyo runta ka hadashaa maa runta u sheegta farmaajo way ogyahay qoomu ku jira meeshaasuu iska jiifa wax adduun uu ka warqo iyo aakhira midna la marko waa iska hagoogan yahay meeshaasuu markuu yaaleeyahay koobaan aan isku qabee iska seexanin wuxuu kala socda adduun male waa ku fashilma shaatigiisoo nadiif u ah inuu soo doonanay ahayd waxaan laakiin soomaali hadday og tahay in farmaajo oo waxaan samaynaya maba doorteen baa ku qaldamayn soomaali soomaaliya yaa tooba dhaha oo qalbiga adinku isku fura oo caloosha isku fura oo waxa qashinkan ka buuxiya iska daadiya oo israaca oo midooba oo garabka isqabsada oo maantay waa middii lagu midoobi lahaatan waa middii garabka la isku qabsan lahaa waa middii wadani soomaaliyeed oo dhiig leh oo banaanka soo istaagi lahaa soomaaliya aan iska canqabanno aan iska canqabanno oo aan iska canqabanno caaw intaan usoo galay waa dadkaas masaakiinta inta daljirka tahasan maalin kasta la isugu keeno laleeyahay shabaab diida dooni mayn intaasa isoo keentay oo isoo gelisay beenta iyo barbagandada loo sheegaa shabaabkaa ku mudaharaadaysaan waa kuwa madaxtooyaha noqdo from now on wixii hadda ka dambeeya ayaga ku mudaharaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.